xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay si kulul ugu hadleen dhacdo shalay ka dhacday gobolka Gado, taasi oo ahayd in ciidamadu Kenya ay dileen hal qof oo shacab ah, saddex kalena ay kaxaysteen. Falkaasi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yoodo oo 15 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado, waxaana dadka la kaxaystay ilaa ay hadda lala yahay halka ay geysteen ciidamadu Kenya. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacab isagoo sheegay in arrinta si ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya aanan ka tirsaneen howlgalka AMISOM, waxaana Kenya ugu baaqayaa in loogu baahan yahay inay falkaasi jawaab degdeg ay ka bixiso. Dhinaca kale, xildhibaan Daire Amin Jeso oo ka tirsan xildhibaanadu baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dowladda Kenya hore dhibaato lagu qabay, isagoo sheegay in deegaanada Jubland uusan ka jirin wax maamul ah, uuna ku baaqay in la soo dhiso xilli madaxweynaha maamulka Jubland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgala xuduud u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya weli wax jawaab ah kama bixin oo ku aadan eedeynta loo soo jeediyay in hal qof oo shacab ah ay dileen, saddex kalena ay kaxaysteen. Dowladda Kenya ayaa marar badan waxay dhibaato kala duwan u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha ku dhow xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.